gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ah ee waddani cabdinaasir maxamuud xasan ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha la xidhiidha xajka, waxaana uu sheegay in dowladda federaalk soomaaliya ee uu hogaamintiisa gacanta ku hayo mudane farmaajo uu xajaajta somalilan ka hor taagan yahay gudashada waajibaadka xajka, taasi oo uu sheegay inuu koota ku siiyey shirkado laga leeyahay imaaraadka, shirkado duulimaad oo laga leeyahay imaaraadka. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad oo arrimahaasi faahfaahin ka bixinay waxau yidhi islaamka waana rukniga shanaad, wuxuuna ilaahay ku waajibiyey qof kaste oo awood u leh oo safarkaa gali kara oo shuruudihii xajka ka soo bixi kara inuu xajiyo. Waxay nagu soo korodhay sanadkan ilaa maantana taagan in waxa weeye arrintii xajka la siyaasadeeyey oo uu siyaasadeeyey madaxweynaha dowladdeennu jaarka nahee Soomaaliya farmaajo wuxuu gudbiyey wasaaradda xajka ee Sacuudiga laba shirkadood isagu jeebka ku wato oo ganacsi, wuxuu waxa daabulaya xujeedii Somaliland iyo Soomaaliya labada shirkadood. Waxaa loo sheegay intan xajba la gaadhin horta marka u horeysa labada shirkadood inay soo maraan procedure-kii dalka, in hay'adda duulimaadyada ay ka haystaan ruqsadii ay madaarada Sacuudiga ku fadhiisan lahayd. Taas markii uu waayay laguna wargeliyey inayna suuroobaynin arrintaasi waqtigan maanta la joogo, isla mar ahaantaasina ruqsad ay ka haystaan awalla ay dadka xujeeda daabuli jireen oo halka u qaadi jireen labada shirkadood ee Daale iyo Juba, ayaa wasiirkii diinta uu qaaftay dowladda Soomaaliya waxa uu sidii caadiga ahayd wasaaradda xajka ku wargeliyey in daabulkii xujeeda Soomaaliland iyo Soomaaliya la bilaabo, labadii shirkadood ee qaadi jireen qaadaan. Talaabadii markii uu maqlay ayuu farmaajo ku wargeliyey sanadkan, maadaama labadaydii shirkadood la diiday ya Somaliland xujeedeedii imanin. Wasiirku wuxuu yidhi damiirkeennu hayna siiyo madaxweyne inaynaan arrimaha diiniga ayna faragelinin siyaasadeynin, tiibu xilkiisa ku waayay maalintii dhaweytay wasiirka diinta uu qaaftay Soomaaliya. Marka arrinta farmaajo waa arrin cadaawada, waa arrimihii dalkan Somaliland muddada halka uu joogay sanadka iyo dhowrka bilooda uu Somaliland ku hayay unbay tanna la mid tahay. Waxaad ogeydaa inuu dhowaan iyadoo waqti koobani ka soo wareegtay uu yidhi mucaawinada Somaliland iyo Soomaaliya ha laga joojiyo, adduunyadu la yaabtay, maantana wuxuu marayaa xajkii buu marayaa, shalay wuxuu marayay yaan sida u noolaadaan shacbiga reer Somaliland, maantana wuxuu marayaa sida u cibaadaystaan. Waa arrin ayaan daraa madaxweynihii u horeeyay waxa weeyaan diin farageliya, cibaado farageliya, isla mar ahaantaasina taariikh xumada maanta uu sameeyey oo nuga tacsiyadeynayna shacbiga Soomaaliyeed iyo shacbiga reer Soomaaliland. Maxaa la gudboon hadaba dowladda Sacuudiga iyo dowladaha jaarka nahay iyo xukuumadda Soomaaliland? Dowladda Sacuudiga waxaa la gudban iyadu Ilaahay maanta meelihii muqadasaadkii gacanta u geliyey labadii xaram, ina shacbiga reer Soomaaliland fiisayaasha u soo diraan, diyaaradihii Jubbiya Daalana hawlgeliyaan. Waxaa saaran dowladaha jaarku inayna arrintaa eeganin. Maanta xujeeyada reer Soomaaliland baasaboorradoodii weli yaallaan xafiisyada Daale iyo Jubba ee Soomaaliland, inaan la eeganina tallaabo degdega laga qaado. Xukuumadda Soomaalilandna waxaa la gudboon inay xujeeyada reer Soomaaliland maanta aanay ka baaqanin xajka. Ceebna waxay noogu filan inuu maanta farmaajo yidhaahdo waxa weeyaan yeeni Soomaaliland cibaadaysanin, waa damiir xumo. Marka shacbiga reer Soomaaliland waxaa leenahay ku baraarugsanaada qarannimadiina ilaashada, halkaasay cadaawaddii farmaajo maraysaa. Ilaahayna waxaa ka rajaynaynaa inay dadka maanta niyeystay reer Soomaaliland ay sanadka 2018 xajka soo gudan doonaan. Taasaanu rajaynaynaa, waanan ka hawlgalaynaa xisbi ahaanna, waxaanu ku rajo weynahay inaan dhag jalaq loo siin doonin ninka wajaqay ee farmaajo iyo xirtiisa guuliyo gobonnimada shacabka.